injineero ka socda dawladda Shiinaha ayaa maanta kormeer qiimeyn ku tagay xarunta murtida iyo madaalada ee tiyaatarka qaranka oo ka muuqdo saameynta burburkii soo gaaray. Xubno ka socday wasaaradda howlaha guud, agaasimaha wasaaradda faafinta iyo maareeyaha tiyaatarka qaranka ayaa qayb ka ah kormeerkaasi. Qorshaha dib loogu habeynayo xaruntaasi ayaa la diyaarinayaa, waxaana Shiinaha oo horey u dhisay tiyaatarka qaranka hadda ay ku hulan yihiin dib u habeyntiisa. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abaan Cismaan Cabdullaahi Guure ayaa ka hadlay ujeedka kormeerka injineeradaasi ka socday Shiinaha. Halka aan joogno waa golihii murtida iyo wacyigelinta iyo farshaxanka, waa wakaaladii murtida iyo madadaalada aad u aqoon jirteen National Theater. Maanta waad arkaysiin, haddii alla kurina dadaal badan ayaa socda. Wafdiga noo yimid waa injineero ka socda dawladda Shiinaha oo markii horeba tiyaatarkan dhistay. Sida aad la socotiin, tiyaatarkan waxaa xariga laga jaray 1967, waxaana xariga ka jaray madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaake, Allaahu naxariiste. Maantana waad aragteen burburka ku yaalla, hase yeeshee madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare qayraba waxay ballan qaadeen in dib loo dhisayo oo bilicdii uu lahaa jiray lagu soo celinayo. Qorshaha dib u dhiska xarunta murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka ayaa muddo soo socday, waxaana dowladda federaalka hadda ay ku hoolan tahay in qorshahaasi lagu guuleysto oo dib loo howlgeliyo tiyaatarka qaranka. Salaamaan Xaaji Axmed Raagi, Telefishinka iyo Raadiyaha Dalsan, Muqdisho.